حكومة سوماليلان ايا مركي او ريسي شاكتي ان بلوغا سند كان عصبه لبدا كون يسدحيا لباتنكا لچوچنا يا ورقادا موچنتا بدقبكا حانونكا كوفيد 19 اي لغا بحيا عسبتالكا دولادا تاسو اللعاق بدان لغا قادو دادكا ودوفيا دالكا دبديسا وزيركا وسارة دا حافيماتكا سوماليلان ايا مانتو اي تاي بشو سدير يتوانكا بشا ديسمبر سند لبدا كون يلبيا لباتن سو ساري ورقاد لغو سعسيا عسبتال هذا الصومالي لان امام شمدار هذا الدلكة يدو ورقة دانا لغو شاقي ان بحنتها وراغ دا بدقبك حانونك كوفيد 19 لچوچين ايو كودا بيشة چينوري لابدا كونيا صدحيا لاباتنكا وحانا وزيرك حافيماتك ورقة داسي او كجيري كدي مركي وزارة دا هورو مرنت حافيماتك جمهورية دا الصومالي لان بارس مال الله كودا عابقة كوفيد 19 إلا ايه انتو بلاب مي waxa aad aadayno xanuun sidoo ho maray halkii ugu hooseeyay bilihii ugu dambeeyay ee sanadkan 2022ka hadaba iyada wasaaradda horumarinta caafimaadku mar walba joogteynta dabagalka iyo baarista caabuqa COVID-19 ee ka socda isbitaalada dawladda ee lagu ogaanayo heerka caabuqu marayo waxa ay go'aansatay in laga bilaabo kooda bisha January 2023 la joojiyo waraaqda muujinta badqabka caabuqa COVID-19 ee dadka dhoofaya iyo kuwa soo degayba in la sii wadi doono talaalka lagaga hortagayo loogana gaashaamanayo hadba gufaacooyinka soo noqnoqda ee xanuunka caadada u ah in muwaadiniinta dhoofaysa qaataan kaarka muujinta talaalka hadii looga baahan yahay dalka ay u dhoofayaan go'aankan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ee lagu joojiyay waraaqda badqabka xanuunka COVID-19 ayaa qof kasta oo dhoofaya laga qaadi jiray lacag dhan $45 iyadoo xisbiyada mucaaradka iyo gudiyada golaha wakiiladu ay bilihii u dambeeyay ka hadlayeen in aan sharci ahayn lacagaha baarista COVID-19 ee laga qaado dadka dhoofaya taasoo soo kalana la sheegay inay sanadkii kasoo xaroon jirtay lacag aad u badan oo aan ku dhici jirin qasnada dawladda hase yeeshee cadaadisiyo badan oo xukuumadda kaga yimid golaha wakiilada ee mucaaradka ayaa sababay in miisaaniyadda qaranka lagu soo daro dakhliga ka soo xarooda lacagta laga qaado dadka loo sameeyo waraaqaha baarista COVID-19 iyadoo dhinaca kalena lacagtan dadka laga qaadi jiray xilli dalalka dibadda ay u dhoofayaan ay horay u joojiyeen in qofka safraya lagu xiro inuu haysto warqad caddeynaysa inaanu qabin xanuunka COVID-19 Ismaaciil Cabdi Xasan Zab TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها